waxa weeye in sida ugu dhaqsiyaha badan isimadu la isugu yimaado, badbaadinta Puntland-na aan ninna muxuu ay uusan cid kale marti uga noqon. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مركوري وحن لا يهي إنا لله وإنا إليه راجعون. لباتا دعدي ومانتا يو لبدا بريبا كسعوتي مقالة مدحتي بنتلان كروي وحن كتحسينا يا intii ku dhimatay waxaan leeyahay ilaahay in xariista jannada siiyo sidoo kale waxaan leeyahay inta ku dhaawacantay ilaahay uu booga dhayo dadka masaakiinta ah ama qaxa ama barakacana waxaan leeyahay ilaahay weynaha xasilooni iyo kalsooni siiyo intaa kadib waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed waxaan leeyahay marka hore dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo arintan inay ka hadlaan xabadana ay joojiyaan dowladda iyo mucaaradka ka soo horjeeda labaduba xabada waa inay si shuruud la'aan ku joojiyaan waa inay u turaan dadka masaakiinta ah oo shacabka ay ku dul dagaalamayaan waxaan leeyahay xabadi xal ma noqoto waynu aragnay khasaaradeeda dhibteeda waynu aragnay Soomaaliya waxa halka gaarsiiyay oo 32 sano dowladnimadeedii muxuu ahaay ku faakacaysa waxa weeye waa xabad iyo muxuu ahaay dhibaato iyo wax aan runtii laga fiirsan hawshan waxa leeyahay waa laga baaqsan karay inaan xabadi dhicin waa laga baaqsan karay inaan dadkaasi fowdo iyo muxuu ahaay masiibo ayan ka bilaabin magaalo madaxdii Puntland waxaa laga baaqsan karay wax kasta oo xasarad iyo dhibaato keeni kara laakiin qadarta Rabbi ciidina ma horstaagi karo waxa qornaa in intaasi ama dhibtaasi ay dhacdo waxaan leeyahay halka ay hadda taagan tahay lagu joojiyo dowladana waxaan leeyahay waxaad u dhaarateen madaxweynuhu ugu horeeyo raisul baarlamaanka baarlamaanka labada gole dhamaantood waxaad u dhaarateen inaad dadka shacabka oo muxuu ahay wadanka Puntland maamulkan ku dhaqan inaad u khidmaysaan inaad u shaqaysaan kab ilaahay uga baqa mas-uuliyadda iyo xilka in saaran waa inaad joojisaan waxa laaliya wixii xasarad keeni kara waxaan leeyahay baarlamaanka si gaar ah arrinka dhibaatada iyo xasaradda keenay waa inay ka fiirsadaan oo ay sida ugu dhaqsiya badan arrinka loo istoob gareeyo waa wax inaan ka fiirsan waxaan leeyahay arrinka sida ugu dhaqsiya badan inuu joojiyo fursadna loo siiyo nimanka baarlamaanka oo xabadu hortooda ka dhacayso inay ka baxaan muxuu ahaay meesha oo ay meelahay guryahoodii ay nabad ku tagaan waa in fursad loo siiyaa taas intaasan kaga gudbayaa waxaan leeyahay hoggaanka dhaqanka isimada meel kasta ay joogaan arrinkani waad aragtaan meesha uu marayo horey waxaanu uga hadlay garaad cabdirsaaq garaad soofe iyo garaad jaamac garaad ismaaciil oo waxay yiraahdeen hawshan annaga la wareegnay Puntland dhaqankeedu ixtiraam iyo qadarin iyo isxurmayn ayuu ku dhisan yahay kuna dhisnaa garaadada waan ismaqalnay qaybtood xalay waxaan halkan aan leeyahay taladoodu talo fiican bay ahayd laakiin tanaad ka soo hormadhay waxa weeye in sida ugu dhaqsiyaha badan isimadu la isugu yimaado badbaadinta Puntland aan ninna muxuu ay uusan cid kale marti uga noqon waa in sidii xal lagu heli lahaa waddankan jiritaankiisu wuxuu ku dhisnaa bacdallah isimada hoggaanka dhaqanka wax badan waa run waa la gacan bidixeeyey wax badan ee siyaasiyiintu way isku dayeen inay muxuu ahaay ay gacan bidixeeyaan laakiin marna ka tegi mayso inay hoggaanka dhaqanka iyo isimadu isu yimaadaan waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan in isimadu isugu yimaadaan arrinkan loo joojiyo muxuu ahaay cidii tala ka geysan kadha hadday mas-uuliyiin hore tahay hadday siyaasiyiin tahay oo xal nabadeed keeni kadha oo dhanna waa u furan tahay iyo waxgaradka inta kaleba waxaan leeyahay meel kasta aynu joogno
نبدا ايا ان تيقدا وهاد لا سوتان وحين كو جيرنا بله حرمدا شهر الحرم وين كو جيرنا وحين كو جيرنا بشي ذو الحج وممنوع وحاران ان ديق حق دره لو داديو دغالكو وحاران وريبن يحي وبله الهي وحرمي ان لا دغالمو وحن ليهي هوشاس الهي اوغ بقا ان هل جوجي هلكا اي مريسو هل لو جوجيو حل iyo wada hadal iyo in faraha wax la isku tuso oo looga gudbo wax alaaliyo wixii taagan muxuu ahaay wax wanaagsan oo umadan iyo wadankanba maslaxadu noqon kadha in insha Allahu saasan soo jeedi maanta si dagaalkii ugu horeeyay wuxu gaweynaa waa ku guuleysanay oo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Umar Geelle kudladii noocaas oo isku xireed dagaalkoodii maanta garow weyn kaga adkaan xilliyada ugu adag oo ina soo mari kara weeye xilligan oo kale waxaan u baahanahay solidarity midnimayna u baahanahay unity hadee waxaan isleeyahay wixii dhacay waxaan u baahanahay in baaris buuxda oo madax banaan in lagu sameeyo bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wal aaqibatu lil muttaqiin wala udwaan illa ala dhaalimiin inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun ana shacab weynaha puntland khaasatan shacabka reer nugaaleed iyo reer garowe aad iyo aad ayaan uga xumahay wixii dhacay maanta run ahaantii wax aanu filaynay inay saas u dhix karaan ma aanay ahayn waa haynay tuhunka iyo dhagarta naloo maleegayo mar walba waxba soo jirjiray sharqanteed aynu maqleynay waxyaabo deductions aynu ka samayn karnay baa jiray oo aynu wax kala bixi karnay laakiin sida ay wax u dhaceen marna waxaanu fadhinay ma ahayn ismaanu lahayn in magaalada yadii quruxda badnayd caasimadii dawladda Puntland caasimad umadda Soomaaliyeed ah ayaa maanta xabadi ka dhacaysa aad iyo aad wax loogu xumaado weeye waxaan arinta iyada uga tacsiinayaa guud ahaan shacabka reer Puntland khaasatan shacabka reer Nugaaleed iyo reer Garowe shacabka waxaan leeyahay isdajiya insha Allah ta'ala wax xilligaad gacmaha isqabsan lahaydeen waa xilligii ma garanaysaayay nabarrada xaq darrada aydan ku dhacay dhaawac kale dhimashada leh burbur kale iyo khasaaraha aynu kuna sabuuri lahayn isla markaasna aynu iska kaashan lahayn oo gacmaha aynu qabsan lahayn ciidamada dagaalamay labada ciidamo waa ciidamadayadii dhaawac iyo dhimashada labadaba waa ka tacsiinaya shacabka waxaan leeyahay dhaawac isbitaalada inoo geeyay oo aynu dhayno dhimashadana waa aasanena waana uga tacsiinayaa ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan ma garanaysaa halkaas dhimashada xaq darrada ay kasoo gaadhay wixii intaa ka dambeeya haddee maxkamada ciidan iyo command structure bayna u leenahay iyo ciidan daraawiish iyo ciidamo kala duwan iyagaanu daynayaa intaa wixii ka dambeeya wixii disciplinein ah iyo wixii arrimaha ku taxalluqa shacabka waxaan leeyahay aynu isu gurmanno oo shacabka iyaga aynu ma garanaysaayay inta dhibaatadu gaadhay maskaxiyan iyo inta physically maaragtay ay dhaawac u taabtay ama dhimashada inaa Ilaahay waa inay la raajicuun waxaanu leenahay dhimashadana inuu wada geerida meydka inuu wada aasano wixii dhaawacaan isbitaalada aynu wada geysano dhiigga hala isu shubo oo aynu dhiigga ma garanaysaa contribute garayno oo bixino dadkayaga aynu siino ciidan iyo rayidba wixii intaa ka dambeeyana shacabka reer Puntland weligood buu waxa lagu yaqiinay dowladnimada inuu ogol yahay dowladnimada iyo nidaamka aynu ilaashanno waa layna kusoo dhex dhuumanayaa yaan layna ka faa'iideysano cadowgiisana ayuu ka faa'iideysan dagaallo aada ogeydeen baa ina ku furan oo dagaalladii Soomaaliyeed iyo Cayn baa ina ku furan magaalada Lascaanood dagaal dhinaca federaalka oo Xasan Sheekh iyo baa ina ku furan dagaallo waxa inuu ku furan xiriir ah maanta si dagaalkii ugu horeeyay wuxuu gaweynaa waa ku guuleysanay oo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Umar Geelle kudladii noocaas oo isku xireed dagaalkoodii maanta garow weyn kaga adkaan waana ka adkaan doonaa insha Allah ta'ala shacabku taa ogaado sida kalena aynu isu saburro isuna dulqaadan marka qoysaska sida gaarka ah ee dhimashadu ay u taabatay waa uga tacsiinayaa inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun baan leeyahay ku sabura insha Allah ta'ala wax qoran bay ahayd wax aan cidna baajin karin bay ahayd inagoo inoo qoran imtixaanaadka aynu mareyno ayay ka mid tahay shacabka reer Puntland xilli la tijaabinayo weeye xilliyada ugu adag oo ina soo mari kara weeye xilligan oo kale waxaynu u baahanahay solidarity midnimayna u baahanahay unity inaynu garbaha isqabsano gacmaha isqabsano isgarab istaagno baynu u baahanahay
أن مجرنا يساعي أن الدولة دا وحان مجرنا يساعي لا يهي وأن تلقو سينايا إن دقن دولية أو صحة أو دبا إن اللتي ما دو حاجة شرعية حاجة دجناشها حاجة إسحاق ما أنت ريسترينتيها إن أنت ومجرنا يساعي عن أن سركيش عيدا ماذا يو مجرنا يساعي ماذا حد الدولة دبا إن عن سحناق يعلقها عن وحبل لوجيسن لكن مسؤولية سد دولة نماء إن وحول بلاه معمله أيام قتلنا يا اسم هذا وحن ليه هاي مركن وهو إن لسه جاري حلقي وحياه غارقود عاد سيف عنو فيرن كارل هايدن إن شاء الله تعالى ما أنت إذا كان وحلي ذيك بهي إن النظام كدولة قاعد دولة نماء أزجرب تكتن برلمان كوحن ليه هاي هؤلاء إذا يلا هؤلاء الناس مسؤولية وجوته هذا وحن سليه هاي وحي دعي وحن أوبهن هاي إن باريس بوحده أو مدح بنان إن لو سمايو إدي مركزي خلط يالتنا خلط كذا إن شرعي قال لا تكسد أو شرعي قال هركينو لكن بنتلان ودولة وضد رقن له دين له إن البحرين له إن له مجرنا يساي اسمقل احترام يو إن اسحرمين له إن شاء الله تعالى إن وحينو مانتا إنو مكابسن إننا أمو عسكن إننا إن رقن كي البحرين مضاها دولة نمضا لها إن وناجاها اعتكاء او اينو لهين وحيابها كان ايو حكادك بو اينو سومري كران حالة هنو عانو كلا امركي مادا ان مرولبا يونيتي كان امبورتنت ايه اذي ادو حاو المهم واه مدن مادا ايه اينو ان سوليداريتي اينو لهانو ان خير بادن باردي رجيني دردار كاسر ربيان شرر بنتلان وجيديو ايه تعسيين تاز ان رور قروانا وحان ليا سيقارة ان ادو صبورتان باد وبهانتيهن ان نبرو ايه دخرا عددك بامانتي اينا جاري مركا ان انا كوسا بورن ان شاء الله تعالى قد اضيقنا انو كغادنا ايو دولة جعيل ايو وناك انو كغادنا اسونا قرونا اسونا مارتي انو اسونا سبورن داو عيغ ايو دمشاية دابا انتبا انو مارتي انو اسطورنا ايانو باهنا ان شاء الله تعالى مركا خير بدا بادي رجينا السلام الله عليكم ورحمة ان افرقرين ايا او ان محاها كل واقع ايا ديبه شيسين انيقا اي حزبك ايقوبا انو بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن وحن هلك أنصوا فريستي ساعدا إن دبعت هذا حد مجال هذا كسرعته وأه سحبرين تا أمني مجال هذا خطر كتشره تدكي شعب جاها وقحي ونقول بقول يسي درب كنا بين هاي إن وحن ربع أنا سويتشي مرق وجوه الرئيسة marka ugu horeysa codsiga soo jeedinaya codsigaasi waxa weeye labada daraf xabada ridahay ha joojiyeen xabada xabadu qiimo waxay ku leedahay cadaw markii lagu rido dadka ehelka inay xabad isku ridaan qiimo kuma leh macna kuma leh waana khasaareysa lacag weey xabadu anaga waxba ma sameeyno warshada xabada sameeyo ma lihin barri hadii cadaw yimaado wax lagu la dagaalamayaa ma jiraan xabada ma abuurra anagu ma lihin ma soo gadana waxaan rabaa marka xabada in la joojiyo oo meesha muruqa uu talinahayo aqalgu taliyo ilaahay muruq iyo aqal buu sameeyay muruqa dhagaxan ku jabsanaa gacanta wax ku qoranaa laakiin aqaliga waxa weeye waxaynu ku fakarro oo ku heshiino oo muxuu ahaayto adduunku kala socdo waxaan ofargareynayaa oo aan muxuu ahaa ku dhawaaqayaa dib u heshiisiin aniga iyo xisbigayguba aanu waa dhaxgelayna labada dhinac aan wada hadalsiinayno annaga oo wadana oo ay gacan siinayaan muxuu ahaayto madaxda bulshadu ama ha noqoto isimada ha noqdeen ama ha noqdeen muxuu ahaa aqoonyahanka iyo dhalinyarada iyo dadka muxuu ahaa dadka madaxda waa ayagana abiil baan u dirayaa inay nala caawiyaan arrintaas oo ay gacan siiyaan shaqayn mayso sidaan maalin shalay waxaan akhriyay aayad quraan maran muxuu ahaa meediyaha ku jiray aayaddaas waxa weeye waman yaqtul mu'mina mutaammidan wajazaahu jahannama khaalidan fiha waghadiba allahu walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman dadkan waa dad muslima qofkii dilana ilaahay waa u dhaartay wuxuu ugu dhaartay inuu naar gelinahayo kuna waarinayo waxaa kaloo jira xadiid nabawiya calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay macnihiisu yahay haddii qof mu'min ah adduunka inta ku nool oo dhan ay disho ilaahay kulligood naar buu gelinayaa war dadkan ehelka ah oo islaamka ah in xabad lagala daana maaha in la islaayana maaha
waxa kale jira xadiis nabawi ah alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay اذا تقاتل المسلمان القاتل والمقتول كلاهما في النار هدي لو مسلم يسدشو بروركا دغيست وحديث النبي محمد عليه الصلاه والسلام وقرانك فسر حديثه يعني كلامك الهي وحا كخي حديثك او الهي ليهي وحانا ان وحيون كما وهلي كرو مركا او قادو حديثك انو قرانك ترجميو ترجمات قران وي حديثك معناها وركي كلامك الهي سبحانه قدرها ويان فسرات ديس حديثه اذا تقاتل المسلمان لو مسلم هدي يسدشو القاتل والمقتول كلاهما في النار كان واحد دلي هي كان لدلي بالنار تيجليان نار تيجليان وحال يري النبي محمد عليه الصلاه والسلام اصحابتي سي كان واحد دلي لقري كان لدلي محا نورت لو قلنيا كان حريصا على قتل اخيه ولكن انو دلوه اي اسوء بالربي وكره مريه اسبوع دللها مركا لبدو النار تيجليان وأنا أقول لك أن أنا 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 garba la seenaya cid garta darana wax leeyahay joojiya jooga ku kalsoonaada in la wada hadlo labada dhinacba oo waliba si gaar ah waxaan dawladda iyo madaxweynaha u sheegaya iyo gudoomiyaha baarlamaanka mas'uuliyadda kowaad ee dinka iskale ku baaqa wada hadal ku baaqa waxaanu nahay diyaar inaannu idin dhex galo inaannu muxuu ahaayto si cadaalada oo aan dhinac ahayn idin dhex galo وأنا أقول لك أن أنا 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 وهذا هذا الكيل شيء سكان غات إلى هنا أوه جان سمع الرسول كيس يوم الدين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أفر لا تنك ساعة صوص عضو حن الكسوة هي جوابه حبد